shilkani booyada ah ayaa ka dhacay dooxa u dhow kantoorka caabula. Booyadani oo biyasidee kuna sii jeeday magaalada Hargeysa ayaa ka dul dhacday sida muuqaalkani idinka muuqda. Dooxa caabula nasiib wanaag dhimasho ma ay dhicin, balse 4 qof ee booyadaasi saarnaa dhaawac culus ayaa soo gaadhay. Darawaliinta booyadaha ayaa inta badan laga dayriyaa shilalkooda soo noqnoqda, iyadoo loo nisbeynayo inay wadayaasha booyaduhu aanay wax mas-uulnimo ah iska saarin booyadaha. Waxaanad inta badan la kulmaysaa markaad u baxdo safarada gobollada galbeedka iyo bariga Soomaaliland, booyadaha oo si xawliya u socda wadooyinka, walow booyaduhu shilalka inta badan ay geysteen ay soo noqnoqdaan. Balse shilkani ka dhacay dooxa caabula ayaan wax dhibashii aanay ka jirin, balse ay jiraan dhaawacyo 4 tinin ee booyadaasi saarnaa. Xamse Jaamic Xuseen, Xamse Woowo, Star TV, Hargeysa.